వాళ్ళ దిశ సల్లికే పోలీస్ మీద రక్క వాళ్ళ దిశ సల్లికే పోలీస్ జిల్లా ఎక్కడో వాళ్ళ దిశ హరుంత హరుంత కులంక సరాకీష సిర్పుల ఫిషాల ఎక్కడో వాళ్ళ దిశ బహారద హఫిదాద హుబ్క వి పోలీస్ స్టోరీస్ వాళ్ళ దిశ అఫరే తోబన్ హరుమోదు ఇసుగు జిర రుగో పోలీస్ ఇయ బహారో కైదింత హుబ్క వాళ్ళ దిశ waxaa la furay barta hogaaminta iyo isgaarsiinta ciidamada booliska ee Puntland waxaa la furay goobta daaweynta pharmacy ciidamada booliska ee saldhigga dhexe ee garowga laga sameeyay waxaa magaalada Gaalkacaya laga furay xafiis la dagaalanka tahriibka iyo ka ganacsiga dadka dayactirka waxaa la dayactiray saldhigga booliska ee dhexe ee garowga waxaa la dayactiray saldhigga booliska dhexe ee boosaaso waxaa taliska qaybta booliska ee gobolka bari baa la dayactiray xarunta dambi baarista CID-da ee boosaaso waxaa lagu wareejiyey booliska Puntland gaadiid dhan 19 baabuur waxaa ganacsatada iyo dowladdu wada iibiyey 9 baabuur oo 5 ka mid ah la siiyey booliska gobolka bari 4 la siiyey booliska gobolka madow waxaa lagu wareejiyey booliska Puntland 2 mooto oo taraafika waxaa la qalabeeyey dhammaan xarumaha saldhigyada cusub ee la dhisay waxaa lagu deeqay qalab kala duwan oo laga fulinayo howlaha booliska sida diiwaanka dambiyada diiwaangelinta dacwadaha qalab isgaarsiin iyo qalabka faraha fingerprinting waa tahay waxaan ku darayaa caqabadaha lala kulmay fulinta qorshihii 2014 dhaqaalaha dalka oo ku filnayn fulinta qorshaha dowladda shacabka oo hubaysan hay-adaha caalamiga oo aan wada fulin ballanqaadyadoodii siyaasadda dowladda federaalka oo aan fadhiin marmarna ka hor imaanaysa siyaasadda dowladda Puntland marka la leeyahay mowqifka 97 ayaa hoos loo dhigay nalalka bacbadeedka waa leedahay isbuucyada beelaha waxaa loo hoos dhigay mowqifka 97 taariikhda waxaa hoos loo dhigay mowqifka 95 waxaana la deyntadu intaas inay ka faahfaahsan tahay waa leedahay sanadkii lasoo dhaafay waxaa la qabtay 200 oo dahri miyaala sanadkan waxaan qabanay 400 oo dahri miyaala ama 200 dahri miyaala taa waxaa noo sheegaysaa haddii la yidhaahdo 100 oo soo dhignay haddii maxay ku gargaarsan tahay dayntadaas waa in numbariska ay jiraan oo leedihiin intaasay tahriyaashku ahay sanadka wata la qabtay sanadkaasaan qabanay waxaan kala qodob markaasay joogtay intaasoo sanad baan ka hortagnay ama intaasoo fal ayaanu ka hortagnay oo la yareeyey waxaa sidoo kale waxay u baahan yihiin baseline deed waxaa tiraahdeen intii aan musaacade aan sameynay laakiin supporting evidence oo wixii asalateen taageeraya midaan soo baray iyo qurcad badeedka matalan argagixisada boqolleyda markaan soo saarayna 9 waxaa jiray dowladihii hore waliba dowladdii ugu dambeysay waxaa wasaaradda ka shaqeeya dad badan ama boqolkiiba boqol wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka unbaa markii hore yimid agaasimaha guuda dad xoogaa lahaa iyo records dowladda markaas 5 sano lasoo dhaafay 292 qof ayaa shabaab ku dileen oo aan ahayn engagement dagaal laysula tegay ay ahayd shilqool iyo qarax iyo muxuu ahayto madax jabis annaga markaas tiradaas laftigeeda percentage ku raadinay boqolkiiba 91 baa noo soo baxay waxayna ku dhacday 9 baa annaga madax jabiskaas nalagaga dilay sanadka marka sanadka 5 sano marka loo boqolay markii waa 60 qof baa saas ku dhintay dhacdooyinkii hore dowladda intaysan jirin haddana 9 baa ku dhintay marka 91% ama 90 madaxweyne noo soo baxay tahriib
sida loo qabtay meelaha laga qabtay shabaabka shabaabku markii muxuu ahay dawladdaas dhexe ay iclaamisay iyo amiso inay la dagaalamayaan magaalooyin badan way soo firxadeen dhulkeenna boqolaal baa laga qabtay qaar badan baa toogasho ku xukuman jeelashu waa buuxsameen jeelasheeda boqolaal ismaaciilna waa ogyah taas waa mid tan tahriifka intaan ka fakaraynay lacag la-aan aan ku qabannay ahayde markaanu helnay dadkaas tirada badanoo wax tahriibiya iyo connectionkooda waxa weeye olol aan ku qaadnay muddo yar oo muxuu ahayto bil ah baan kulli ku wada helnay waxuun waa maqan yihiin dabcan laakiin percentageka hadda noo qoran 75ka iyo ka badan ba u qalantaa markaan haam fuulnimadoodii iyo dhibaatadoodii iyo dooyihii baxayay la waayay iyagiina wada xiran yihiin marka su-aashaas madaxweyne sidaas